gudoomiyaha gobolka Saraar iyo maayirka degmada Ceynaba ayaa maanta soo kormeeray baraag weyn oo ka faa'iideysan doonaan ciidamada asluubta iyo maxaabiista ku xulan xabsiga magaalada Ceynaba taasoo ay dhismaheeda iska kaashanayaan dawladda hoose ee degmada Ceynaba wasaaradda cadaaladda taliska asluubta iyo maamulka gobolka Saraar waxaana halkaasii ka hadlay gudoomiyaha gobolka Saraar mudane Maxamed Cismaan Xaaji Axmed iyo maayirka magaalada Ceynaba Xasan Yuusuf Aadan bismillaahir rahmaanir rahiim maanta ay bisha tahay 10ka bisha 3aad 2022 waxaanu kormeer shaqo ku tagnay meesha ay cagaftu ka qodayso barkada asluubta barkadaasoo horaanteedii horay qoday cagafta dawladda hoose isla markaana intii ka dhinayd aanu ugu yeelnay cagaftan gacanta dheer leh barkadaasoo noqon doonta insha allahu barkada looga dhaamiyo maxaabiista iyo bilayska gobolka Saraar looga dhaamiyo annagoo aniga iyo anaha maayirka degmada Ceynaba iyo bara saabka iyo taliyaha ciidanka asluubta waxaanu soo kormeeray barkada la qodayo si wacan baaray shaqadu socotaa insha allahu waa soo gabagabaabi doontaa waxaana iska kaashaday muxuu ahaa gobolka iyo degmada iyo wasiirada deegaanka ayaa iska kaashaday iyo ciidanka iyo taliyaha ciidanka asluubta ayaa iska kaashaday insha allah waxaan rajaynaynaa inay si guula noogu dhammaato shaqadaasi wasalaamu calaykum raxmeelaha mooda subxaana wa tacaala ugu horeyn halkan waxaan horta uga mahad celinayaa gudoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Ceynaba iyo taliyaha iyo taliye ku-xigeenka ciidanka asluubta ee gobolka Saraar halkan waxaa ka socoto hawl shaqo oo runtii barkad loogu binaynayo ama loogu magaranaysa bilaabay ciidanka asluubta oo ay runtii ka faa'iideysanayaan ciidanka asluubta iyo ciidanka boliiska iyo run ahaantii maxaabiista runtii ku xidhan xabsigan kolley markii hore dawladda hoose bilaawday cagafteeda bilaabay laakiin iminka meesha waxay noqotay adeeg bay noqotay didi bay noqotay kolley cagaftan ilka halay baanu runtii lasoo kaxeeyey iyadaana iminka bal hawshii wada run ahaantii waxaa lagu mahad celinayaa wasiirka cadaaladda oo runtii isaguna door liba waxlaa horta ka qaatay hawshan oo runtii xidhiidh badanna dee sameeyey waxaa kaloo mahad celinayaa isagana taliyaha guud ee ciidanka asluubta libaax oo isna hawshan isaguna mudniga u ah oo ay dee tahay ba dee ninkii ma garanaysa dee hawshan bade isagu gacanta ku hayn lahaa waxaa kaloo mahad celinayaa gudoomiyaha golaha deegaanka iyo runtii iyo maayarka degmada Ceynaba ah aad iyo aad baan runtii dhammaantood ugu mahad celinayaa sidaa ma garanaysaa dee iskaa wax u qabsadaa in laysugu tegayo inaynu ka midha dhalino runtii barkadda hawsheedu iminka waxa weyaan kala barbeen maraysaa waxaa haray dee sibirkii iyo qurxintii iyo waxaa haray dhagaxii iyo gacantii hawsha intii ugu badnaydba waa hadhay marka waxaan leeyahay inaynu markaa dee isugu tagnaynu jecelnahay iyo ciddii kale naga caawinaysaba inaynu runtii soo dhaweyna baynu jecelnahay waa waxaa la wada leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatu jaamaca boodacade warbaahinta qaranka Somaliland Ceynaba.